وحاولين نتكلم عمل السيو وين ناقل السيو وين وحلا لقبته شو جماعته وحن وارك خسارة دي أدوي ويا الدنيار تسمال لنا كن أبى سمال لنا كن نور أيا لوتشي سعد بركني وحكود دبلي يا أنا وحلي يا دتك داري أرتي مدرسة يا أنا مركو هري شيء بكون أنا وحبكو هاي سي مدرسة أي خطر باكو تاي مركا اللي قط شو شيء ويجي محل ده دولار كم كرلو داي كرلو قاضي and why not ضي ما يفهمتي والله حنا يا دتك وادي ما يشعبك وحنو وادين مساكين تاسو تبغوا حن كريسي مد كره كشري مد بس رعاية مد كره هذه بس كافر كل هيك قاعد كور سكاو متو شقانيا كور هذا انت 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 تيم بيرتو هذه استر استر عرب قصو ونعكسن داو ضيال رح نقص كنا عاصمة سومالا إهرجيسا هذا عاصمة سومالا إهرجيسا شعب كرير إهرجيسا قار كم ده أيوة حن ويدين السدية يا دورك تاع سحر برر كان يوم عاشت ذلك إيمان ثم رئيسه يلا عجاه كل دوين هذا بقى شعب كوه هيكون شو بين سدن وعنا ونكسن مرة بعد كسلو دوا كسلو دوا صح وهذا ما قاعد كبلابي ولا عبد الرحمن برا لي ما قاعد سدي يا دورك تسحر برر كل ما أنت شو ما أنت سحر برر كل شو ما أنت وحن وارك خسارة دي أدوي ويا الدنيار تسمال لنا كن أبى سمال لنا كن نور أيا لوتشي سحر برر كني وحكود دبلة يعني جوا مناقفة دون أي تلك يدك خلاص كتره waayo waxa laga tagay danteeni waxa laga tagay danyarti lama eegayo dadkii hore u maray yaacni ge waxaystay in baa dadkii masaakiinta ay xubaa haysan doonay inay ku joogsadaan wax kale loo jeedaa ma jiro salaam aleekum raxmatullahi gudoomiye akhriida gorenada magacaa ku bilaabay magacaygu waa abdunaasir xuseen jaamacina wad hoos baa lagu noosay sideed aragtaa sixir bararka ma jiro sixir bararka waxaan u arkaa dadku dagaalka xabad ay qaanaan dagaalkan waxa la yiraahdaa dagaal mucsadeed xabad waa laga qaxa cid uun ba ka baxsta dagaalkan maanta inagu socdo waa kii ugu xuma dagaalkan xabad la isku riday kala ka waxaan maqlay madfac taagan iyo madfac jiifa marka aan waxaan u arkaa dalku xaaladan uu ku sugan yahay moojin dalku sii jiri doona waxa halkii $100 wuxuu marayaa milyan yar intaas sidee loo noolaanaya milyan 300 Soomaaliland xageeb lagu socdo meel meel alla meel la socdo la garmay marka waxaan anigu arkaa waa dagaal maciisadeed waa dagaal ka xun dagaalka rasaasta dagaalka Ukraine ka socda dagaalka Soomaaliland ka socda ka xun waayo xabada waa laga qaxa cid uun baa baxsata laakiin dagaal maciisadeedku qof walba sariirta ayuu ugu tagaya marka waxaan u arkaa waa ayaan daro mas'uuliyiintii dalku inay maanta wax kale ku fogaayeen khatar badan ay dalku maanta xaalad doorasho ku jiro in xaaladan kale in dalka la galo marka waxaan u arkaa markan u sii fiirsaday in la doonayo dadka mabda ooda in la weeciyo dadka in la sicir barariyo dalka dabadeedna codadkooda la iibsan warka marka waa xaalad aad u fool xun waa arin aan la aqbali karin dalku waxaan leeyahay sidan war aqlimaha sidan ina ma dhaqdo waa dagaal maciisadeed waxaan leeyahay Soomaaliland xageeb la socda aad u mahadsan magacayga waxa la dhahaa Ridwaan Rashid Maxamed sideed u aragtaa sixir bararka maanta shuga wallahi anuu khatar weyn baan u arkaa anuu waxa leeyahay dadkii dan yartii magaraasa ee aan markii hore jeebkooda aan waxba ku haysay magaraasa ayay khatar baa ku tahay marka in laga joojiyo weeyii maxaa la dhaadaa dollarka kor loo dhacay kor loo qaaday waa inaad dayartii hoos loo eega waa inaad dadweynihii hoos loo eega waa inaad dadkii hoos loo eega maaha maxaa la dhaadaa in la isku eego maanta waxa la galay xaalad doorasho xaalada doorasho maaha in lagaga faa'iideysto maaha dadkii dadkii waa in wax loo qabtaa bulshadii waa in wax loo qabtaa iyagii waa in la eega maaha inaa meelo kale inta la galo wax kale la sameeyo meelo kale loo kaco meel kale la siiyo marka anigu waxa leeyahay waa dadkii dan yartii de maxaa ugu talagashay waxa ugu talagashay marta uu keena waxaan ku weydiinayaa horta goornada magaca ku bilaabay maxaad mustafaa maxaad mustafaa sakaarada lab maxaa la dhaa sakaarada lab
حل راسانه قطر يعني مد احمد بالله محمد احمد السحر بر كنت ما انت شو قصه زياد وركتها وحن ورا راينو مصيبه هي وحويا زي مره ما حقري وحويا دولتي دولتي تورشة دونيسة تتكون واحد دقادة تولد تورشة دونيسة هذاكو تتكون واحد دقادة مركب حويا تتكون حلوقة بتوي مركب حويا وحويا انت تتعامل السيو وين ناقل السيو وين وحلا لقبته كم حيبان جلس دور تعيس البرر كن من تاقد ومصيبة كل عضي تتكي مساكين تهاي وحبه السن وشهالين وشهاد اللي نقول من ايحو وحلا وحلا وطرق لي إلا إن السينا فيه وحكومة الليل عقبي صوت أبعته وحبي صوت أبعته كاش بيكي ستوضك الدابع اي كنت دورك كورو sareeso waa masiibo ayuu horsi diway marka dadka masaakiinta loo naxariisto oo wax laga qabto weey saasan ugu leeyahay dad masiibo magacaa ku bilaabay magacayga ismaan maxamed aan baran way ismaan oo sideed u aragtaa sixir bararka maanta jooga ha wallahi aad iyo aad buu dhibay bilaadanka shacabka reer Soomaaliland aad buu dabqay sixir bararkaas marka waxaan leenahay dawladda ka shaqeynaysa sixir bararkan iyo arrimaha gudaha u diranay oo kuwa maaliyadda u diranay dowladu ay ku jiraan may fahantay ololahaana dadka wada maayo shacabki waxaan u wadeen masaakiintaas u deeg waxaan ku dhisay mid kale ku jiray mid bas raaciye mid kale hadii bas ka farqul laga qaado bal ka war oo shidaalkii litirkii inankii fujin seer wada ku leeyahay shidaalkii baan taagun baray taa xaq baad u leedahay marka ina si safartii ku may fahantay marka waxaan leenahay wasiiradaan u diranay hawlahan loo dirtay ee madaxweynuhu diray ama wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda taa inta ma waa inay arkaan horta bilaad ku ka damqanayo iyo aragtidood iyo fikirkood iyo ay dhageystaan dee umada yaa hal iyo dad ma astaxbinaya kowd isaga umada u shaqeynaya kowr hadda inta team beerato hadii istiraha arab gooso dhakino sakarada lab halina ama team video server gudeed tii server gudeed tii kale ku cidii hal kun soo durgo horta in sixir bararku waa dagaal aad iyo aad u xun waa in imika qofkii haafka dhalinyaradu meesha loo jeeda toodu badan bilcamriyin ba yaa dhacdaa tobankiiba inay saddex ka shaqaysaa dhacdaa sideeda kale wada bilcamriyihiin qofkii qof shaxaadilaa wixii yaraa wax siisan lahaba dayaar ma gaari karayo horta xukuumadda nimi ka shaqaysaay kulmi oo fashilantay kastoo dasi ay sii tagay sabab waxa maxaa ku fashilantay waxa ku fashilantay shacabkii oo da bisaaradeysan sixir barar ka dhacay dalka soo gaabisay iyadoo danteeda weli sii wadato ya sidoo kale daymika waxa waxan ka sii daranba waa sixir barar waayo qofkii miskeenka aad wax siin lahayd maba siin karaysid waayo halkii door wax maraya 1500 waayo halku maraya dadkana nimankii madaxda aynaan dooranayna dawladantoodiga wataano sidii ay u soo noqdaan ba doonaya nin baaburi kaba wuxuu yidhi nin waxaa diidayaa buu yidhi dilaal haqlee dafreen diiday nin walibaa diiday dahabka lumay yaa waxa la daday haddana qaawama diidayaa buu yidhi yaa marka waxaan leeyahay sixir bararkan warood ku fashilanteen raggaan dooranay dadna soo Ranado magacaa ku bilaabay Ismaaciil baa leeyahay sidoo aragtaa in sixir bararka maanta jooga walaal sixir bararku waa mid aad iyo aad umada reer Soomaaliland u saameeyay gaar ahaan dadka danyarta ee ganacsatada yaryar ayuu aad u saameeyay marka waan aad iyo aad baan ugu xunahay sixir bararku inuu heerka gaadho kaashteena sare u qaadnay inaan dollar iyo waxaad hoos u dhignaa hayday waad dalu laba kaashti wuxuu dhe soo saaro ku qiimeeyaa wuxuu
مكران سيمك إثيوبيا دا أما تيجي دا ياتي دولار كيم كمبش غيب ولا حري هنا كنا دولار كيو حنقول سمينا ما أنت هل كي دولار كيو تومك نوبي تومك يا حاسو مريه مركا كنا عصير يري ريد آد بودي ويا دا دولار كي وقهرنا بمقع عقب لابي مقع عقب على بحرة سحر برك بحاسك الله سعته سحر برك دوا الله سعنا وحوية مشكلة دا ودنك هاي ستة كمت وحوية نبت هو إنه وحوية سحر برك وحنا دونك إنه خلاص سبنا سحر رنتا وحنا وحنا وران كرا عنصر أفلق مرة دورة فكون بدينا أنا مسؤول كا ونك ما أنت وحوية سحر برك الضل كيس يدك كيس وهل كامرة مشكلة دا أنت على جيت عن تاي أفرت الكمليين وحوية دكدة بربرية الله ونكور هينا مواطنين تدار إنه هاي وحنا لا إنه هاي وحويان دتك الرسو مالا وحنتي وحساب تما يان مانت وحكم التهايون أبو المريمة هانو كوا المرينة إنه أمان وبدون سين إنه مدحينا حلكي سورة ما ذي مدنا مدحينا مصبيح عبدي وحنا إنه قندون إن شاء الله تعالى كار كان كوي قاب دونه سبب توه مشكلة دني إنه حكى قبتن سويني ودتك هي دتك عد كودة وكو كسبضه ما سعيد عينه وحويان دتك بود وحوي باسين كسي قبتيه ما توه على جوار هي أفرتن مليون أو دولار العقد دكان توسمال لاشيل نبادي kadiina taala oo suuqa ku soo fasixi doona waxaan leenahay waxba ha dhowran madan madaxweyne soo fasax dadkuna waxa weeyaan 26 cishaa ku hore ama 28 cishaa marka ka dib in xisaabtami doona insha Allah ta'ala dadka Soomaaliland waxaan leeyahay sixir bararkani iska ma iman farsamo xumo iyo qorsho xumo ku yimi dowlad xumo ku yimi iyo nidaam xumo si aan waxa soo dhana dib u bedelo oo in arinta ay wax weeyaan in wax uga qabano waa inaynu isbedelka iyo ninka maanta doonayeen wax ka qabto intaaba aynu taageero ayaynu insha Allah ta'ala balantiinu tahay Soomaaliland waxa guuleysato laakiin soo daayid magacayga waxa Faisal Baliyada waxaan dadka leeyahay sideed u aragtaa sixir bararkan maanta ka sixir barar ku aad buu ka hadii badankeeda leeyahay inta qof aan dawladda ka shaqeeyo abayaanu ka shaqeeyin way ribada iska ilaaliyo sixir bararkan sheegaya waa riba uu qofku noo akhiradii soo tubo waa muhiim walaga maarmaan wax akhirino yaala weeyaan qofku de ka horeeyo way ma garatay marka wax bayaan qof ugu kaliya ta la oran shakhsi kaliya ta ama madax ahaada bayaan u haanini waxa ka qabta leeyahay ma dadweyn waxa weey in wax ay wax u tarayaad in inuu ka shaqeeyo weeyaan ma garan saa iska ilaaliya sixir bararka garan saa sixir barar hadaad maqashana waa riba warrenada magaca ku bilaabaya wayay wax la xasan u jaalay kuma dheer xasan galbeed sidaad u aragta maanta sixir bararkan maanta maxaad ku oranay horta marka horeysa sixir barka ilaaha maaskar ayaa ba keenay dalkana waa la socda dagaal ka dhacay ka sixir barku isbeddel ku raacay adduun ilaahay raado ka ma kay isbeddel yimaado sixir barki waxa way iska tayaan ka maxa isbeddelay ka wax isbeddelay dad xukuumadda isbeddelaya ama dowlad cusub ay marsa ama tiro soo noqoto ama toddobaad tamaade ka shacabka Soomaaliland sharaf sax u sheegaya isbeddelku soo noogu hirgalo waa inaad wax fartina ku bedelaa وانا سحر بركة إلهي نجا سارة وانا عبارة مش رابر واقع دعبة سحر بركة تاجن وانا فرت انك بدل ادول هذا بسم الله الرحيم ما جاي ويلي حسين ابراهيم يعني استاذ ورك تمام انت سحر برر كان ما انت لا والله سحر برر كان وا وعف ادوي او ده حت تابتي حسبيدي قرنكا ان دوا انا ما انت حسين هدان بس لا كقديس waxaan sii half price aad dalbo labi toban kun shilin baa lagu yiri waxa kala soo baxay waxaan sii yu fresh meelan kiifso kun shilin baa lagu yiri yu fresh tii kun shilin baa marso macnaha laba qadid iyo wixii kala mooyaanin maxaan soo xira madaxweynuhu ma dhinto wax la soo daabacay leeyin lacag milyanada meel alaali milyan lacag la soo daabacay waxa loo sababeynaya inuu madaxweynuhu dhinaca doorashada kula socdo arintu dambeysa shacabka reer Hargeysa iyo kuwa Rasmaalaha u dir samaxayti shacabka loo dir maayo wax loo dir madaxda madaxda waxaan leeyahay idinka meel madax ka sareysa la taabta ma jirto waliba madaxweynuhu u horeeyo waxa leeyahay madaxweyne lacagta soo daabacateen waxba hor ayaa ku gelinay doorasho lacagta dollarka qaaliga noqday hooyooyin baa kamida hooyooyin waxaan arkay hooyo waxaan anagoo dalkii ciidi leh ayaan dowarsanayna anagoo ciidi leh dalkeedu joogto waa musibaad weyn waana qalad marka waxaan leeyahay madaxweynaha in aad aan isku tashado badiba la isku eego qablay toofiqsan aad isbedelay la oran karaa yaa isbedelay
dadalku dhan isbedelaya ciidada isbedelaysana isbedelaya mustaqbal baan leenahay imika waxaan islahayn muusa hadduu soo noqdo walaal bilaatulla wax kale imey qorsheysanay Soomaali qab iska lahayo qaraxyada muqdisho ka dhacay maartay anoo iska dhintay aad muusa bixin 7 sano dambe ee xukumo hadal xisbo kale ma wadan aan saddexdanayn seenu wadin waxa kamid dadka wadanka war cadil xumaan baan xukumaya hadduu imad waa shardi ba ka yaala shardi ba ka yaala inuu imanayo wadalka xukumaayo war Soomaali ma raacinaa aqaliga soo gelisa arwa soo soo koobayay cadil xumaan erro adduunka oo dhan ba wataa ciidda u dhaqaaq sax kale iska dhaafe inuu muusa bixi dibno xukumo walaa wablaa tolaa waxaan ka qabnaa anoo dhimanno nala aaso ayaan ka doorbidanaa wasalaamu calaykum.